faafahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa tahriibayaal ku dhintay xeebaha dalka Liibiya. Maxamed Xuseen ayaa mar kale faafahinaya. Ugu yaraan 10 qof oo muhaajiriin ah ayaa laga cabsii qabaa in ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka ee isku xirta Afrika iyo Yurub kadib markii doontii ay saarnaayeen uu ka go'ay shidaalka iyadoo maraysa xeebaha dalka Liibiya. Doontan ay saarnaayeen ilaa 100 qof oo tahriibayaal ah ayaa jimcihii hore ka shiraacatay magaalada Sabratha ee ku taal dhinaca galbeed ee dalkaasi, sida ay saraakiil deegaankaasi ah u sheegeen BBC-da. Doontan ayaa badda dul sabaynaysay maalmo ka hor inta aysan degin. Doonidaasi ayaa markii dambena ku soo caarisay agaarka magaalada Zuwara ee dalkaasi Liibiya saacadihii hore ee Arbacadii. 35 qof oo doontaasi ka badbaaday iyo 8 meet ayaa la helay, sida ay saraakiishu sheegeen. Ilaa iyo haatan lama kala caddayn karo wadamada ay ka soo jeedaan dadkaasi tahriibiyaasha ahaa ee badda ku dhintay dhammaan, balse waxaa la aaminsan yahay in ay ka soo jeedaan wadamada Afrika ee sacaraha ka hooseeya. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Liibiya ayaa sheegay in dhammaan dadka ka soo badbaaday ay ka soo jeedaan dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Kumanaan qof oo muhaajiriin Afrikaan ah ayaa sanad kasta ku biimeeya naftooda badaha iyagoo isku dayaya in ay gaaraan wadamada Yurub si ay u helaan nolol ka duwan midda ka jirta wadamada ay ka soo hayaameen oo dhibaato dhanka amniga ay ka jiraan. Dalalka midowga Yurub iyo qaramada midoobay ayaa isku dayaya in ay ka hortagaan khatarahaasi la gudboon muhaajiriinta, waxaana badaha ku dhinta kumanaan qof oo isugu jira caruur iyo haween xilli ay isku dayayaan in ay ka gudbaan badda si ay u gaaraan wadamada Yurub. Maxamed